kulan wanaagsan walba joogtaan ku soo dhawaada barnaamij kooban oo ku eegayna horan la xiriira waddanka Kenya. Dhowaan waddanka Kenya isbeddel ayaa ka dhacay, dowlad cusub ayaana ka dhalatay, waxaa madaxweyne loo doortay William Samoei Ruto. Filashada ugu weyn ee hadda la sugayo waxa ay tahay cidda uu u soo xulan doono dowladda cusub kana mid noqon doona xukuumaddiisa. Dhinacyo badan ayaa waxay aaminsan yihiin in xilli uu xaalad adag ku jiray oo dowladdu uu qaybta ka ahay mucaarad isku ahaayeen, sidoo kaletana garabkii mucaaradka Kenya ugu xoog badnaa uu la kulmay. Haddana sidaasi ay tahay, dad badan ayaa maalgeliyey ama dhinacyo kala duwan oo fikir iyo maskaxba kusoo garab istaagay William Ruto. Si gaara Soomaalidu kaalin weyn ayay ku lahayd arrinta la xiriirta doorashadaasi iyo soo bixitaankii William Ruto ilaa iyo haddana ay ku leeyihiin. Waxaabaha la filanayo ayaa waxaa qayb ka marka dadka ka iman doona ee Soomaalida ee xukuumadda ama dowladda cusub qaybta ka noqon doona yey noqon doonaan. Dad badan ayaa la sheegay oo la yiri hebel wasiir baa laga dhigi doonaa, maya dhan kale taa loo wada, maya meel kale taa loo wada. Rag qareenna ah ama garyaqaana ah ayaa jira oo iyaga laftooda xilal loo filayo. Marka waxaa ila jooga saaxiibka Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, soo dhawow, maxaan ka filanaynaa dowladdaas ka Soomaali ahaan inaan ka helo? Waxaa laga filayaa in Soomaaliya fara badan ay kasoo muuqdaan golaha wasiirada uu magacaabi doono William Samoei Ruto. Waxaana ka mid noqon doonaa sida uu nahay Aadan Barre Ducaale, balse waxaa jirto Soomaali kale oo la aaminsan yahay inay ka mid noqon doonaan dowladda cusub. Waxaana ka mid ah Axmed Naasir, garyaqaan Axmed Naasir. Waxaan ognahay in Axmed Naasir uu ka mid ah dadkii aadka ugu ololeeyay William Samoei Ruto. Shalay waxay ku kulmeen Dubai, halkaas way kusoo galeen sabiro kooban. Waxaana maanta waxay qabsadeen baraha bulshada, waxaana soo qaatay dhammaan warbaahinta dalka Kenya sida Citizen TV iyo KTN. Marka waxaa la filayaa in Axmed Naasir uu ka mid noqdo dadka sarsare uu dowladda soo magacaabi doono William Samoei Ruto. Marka aan fiirino si guud hadalhaynta warbaahinta ee uu dhaliyey sawirka maxamed weheliyo, waan ognahay nin dhinaca dhaqaalaha aada ugu wanaagsan oo sacuudiga iyo wadamada khaliijka ka shaqaynayay, Axmed Naasir ay saaxiibo dhow yihiin, iyo sidoo kaleeto Axmed Naasir oon ogeyn intii uu ku jiray ololaha doorashada William Ruto qoraaladii uu soo dhigayey, inkastoo wareysiyo uu waqtiga doorashada kadib bixiyey uu isaga baryeelay inuu William Ruto inuu kambayn u ahaa ama uu garab taagnaa, uu yiri just ninka saaxiibo ayaanu nahay wax intaa ka weydaarsan oo anigu aan si gaar meel aan ku qoray William Ruto hala doortana ma jirto. Hadda sawiradaas aad baa loo hadalhayaa, sababta keentay hadalhaynta intaa leeg inay warbaahinta Kenya ka dhexdhaliso maxay tahay? Axmed Naasir waa nin caan ka ah dalka Kenya. Marka hadduu la kulmay madaxweynaha dalka Kenya, isagoo aan ognahay in uu ku jiray ololaha William Samoei Ruto waqtiga doorashada, waxaa hadda la aaminsan yahay in Axmed Naasir iyo sidoo kale William Ruto ay ka wada hadleen shaqada la siin lahaa Axmed Naasir. Waxaan ognahay in Axmed Naasir la aaminsan yahay inuu noqon doono AG-ga dalka Kenya, balse taasi ma xaqiijin karno. Garyaqaanka guud ahaan, laakiin sidoo kale waxaa jirta warar sheegaya inuu ka mid noqon doono golaha wasiirada, taasna ma xaqiijin karno. Balse waxaan ognahay in Axmed Naasir uu ka heli doono jago aad u weyn dowladda William Samoei Ruto. Marka aan fiirino ka Soomaali ahaan xubnaha golaha wasiirada ee lasoo dhisi doono, inta badan dowladdii hadda 10 sano lasoo dhaafay Soomaali ayaa ku dhex jirtay, maran laba wasiir kulahayn, maran hal kulahayn, kolba siba ay ahayd. Hadda ma laga yaabaa Ruto in uu Soomaalida jagooyin ka badan kuwii horeto uu siiyo, iyada oo aan ognahay in gobolka Waqooyi Bari aan laga dooranin oo doorashada dadkii doortay aad uga yaraayeen madaxweynaha kale dhinaca kale ay u badnaayeen? Haddana saasi ay tahay, rag badan oo markii horeto xitaa Azimio la socdinayay kusoo biireen dhinaca UDA markii dambe, aan ognahay oo UDM uu ka mid yahay dhowr barasaab iyo sanataro iyo xildhibaanaba leh. Halkaa markaad ka qiimeyso talow, ma inooga roonaan doonaa dowladdii hore mise wuu inooga dari doonaa? Waxaa jirto Soomaali fara badan oo ka bangareeyay William Samoei Ruto. Waxaa ka mid ah Aadan Barre Ducaale, waxaa ka mid ah wakiilkii hore ee ismaamulka Garissa Canab Guure, waxaa ka mid ah Senator Falxada. Dad badan oo Soomaali ayaa u ololeeyay ninka la yiraahdo William Samoei Ruto. Inkastoo Soomaalida goolka Waqooyi Bari aysan isaga dooran, laakiin xaafadda Islii William Samoei Ruto aad ayaa looga doortay. Laakiin waxaa la filayaa in William Ruto uga roonaado Uhuru Kenyatta, una shaqo fara badan uu siiyo Soomaaliya dalka Kenya. Waxaan ognahay ilaa iyo hadda in Aadan Barre Ducaale uu shaqo fiican ka heli doono dowladda, sidoo kale Canab Guure ay ka heli doonto shaqo aad u weyn dowladda William Samoei Ruto. Haddana waxaan aragnaa in Axmed Naasir uu sawir la soo galay mise uu la kulmay madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto. Sidoo kale Maxamed Weheliye wuxuu ka tirsanaa dadkii ku jiray dhinacaas iyo Azimio, balse shalay uu la kulmay, waxaan filaynaa in isagana uu ka mid noqdo dowladda William Samoei Ruto.
ملاقي يا با ويليام روتو وانين دينا عصاحب تني ماذا هذا قدرية سدى كوشة عندك كعقون تقول سدوا كلاتنا عن أدي بقول نقولين ضد كيشتلي سوى على وسدى وحابه جداشي وكل كي هردت كي وحكو سمي وحين نحسنا رك بدن وعذو إسكو هاي إنه أدي سنة عباين سياسة هانو مرك دم ساحي بدوها مرك إن أنتوا حابي هردن إسكو اللوبو أو سومالي ما صدورنن يوح كست أنتوا حلك إسكدجو أما حتى كينيا أنك كلا تركسي ياسين وأزمي وكمد أها أنتو وحي عيسو ولا مرن حاجة أسكر دقينه ضد أن لفلين الحكومة دي سكمل نقدان وحصر تجلمت. إن مركه هري نكلا يرى هذا ويليام سمايروتو شلي وحو شاجي إن أسرع وشقن سين دونه ضد أسرع عدو كوها وحو سوقاتي من حبيني هري ضد كينيا وهرو كنياتا وح واحد جاب دي سببته وهو ما جابي إن إنه كمل نقدان. هرجي أنا بده. بدها. مركه وحو يري أنا وان كفي عنا هاي وهرو كنياتا أسرع ويجسوا هرجي بس أنا شقى ينسي لكن وح بلن قاضي إن أشخاص سندونين دتك أسألوا لي إن وهر يراضي رأي لودينجا وحوش شيء إن شقده أسين دونه دتك سجى أسألوا لي دتك أسوا الكمي حزب جيسا UDM سكينيا كوانزا لكن مرنا بلغ ما يابو دتك كجري مسكمة حزب جاي أزميو إن أي شقك هلان دولة ويليام سمويروتو سجى يا بلن قاضي سجى أتكيس كشري ويهي كسماله هان مركا مركل في ريو وزارة ذه كل الدول وطنك وحبها آت كل واحد الله يو حاكم ذهيد وزارة الدفاع وكلته وزارة الدفاع وضم أود كل ذه جرا لكن كيني وكلته آدم ما أود بدنه وحوي وزارة ذه كلته كأود بدن بجرا مركا هدي وزارة ذا لينسين لها تصالحها وصومالي ذو وطنك وزارة لسين لها وزارة ذه إنه قال إنه أقوم مهم سنة ما أقوم هبون Somalia inta badan waxa la siiyay wasaaradu ana macna lahayn waxaan ognahay in wasiirki hore qofkii hore Soomaaliya oo hayay wasaaradu uu ahaa ninkii geeriyooday Maxamed Yuusuf Haaji Maxamed Yuusuf Haaji wuxuu ahaa wasiirka amniga balse wax agood ah ma lahayn hadana waxa leeyahay Adan Bare Ducaale ayaa siin doona la dhigi doona wasiirka difaaca taasna wasaarad agood leh ma ahan waxa ku haboon in la siiyo wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda maaliyadda iyo kuwa agood badan laakiin hadii lagu siiyo wasaarad aan daciifa oo lacag lahayn oo agood lahayn waxa muuqataa in Soomaalida in dhalata ayoon moogiye waxa guud ah aan la seenin wayahay aadan bare tusaale ahaan markaan soo qaadno in maanta laga dhigo wasiirka difaaca iyo in uu xildhibaankiisa ahaado ka Soomaali ahaan midee u wanaagsan oo roon aniga ahaan waxaan aaminsanahay in aadan bare ducaale uu roon tahay inuu noqdo xildhibaan qofka xildhibaanka ah wuxuu agood ku leeyahay baarlamaanka wuxuu agood ku leeyahay wuxuu helayaa lacag fara badan oo dhinaca CDF ta sidoo kale waa nin siyaasi ah laakiin mar hadda noqoto wasiir da noqoto waxa ka baxaysa siyaasadda magacaaga hoos ayuu aadayaa for example hadii aadan bare laga dhigo wasiirka amniga lama maqli doono because Kenya kama jirto qalaalaso Kenya kuma duuleeyso wadan kale marka wasaaradda difaaca ha hadalkiisa aad ayuu u jiraan doona laakiin aadan bare ducaale hadii ku sii sugnaado aqalka baarlamaanka hadalkiisa lama maqli doona wala arki doona laakiin waxaan filayaa aniga aadan bare ducaale la siin doono wasaarad ka duwan midda difaaca way wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ayaa aad loo hadalhayaa oo wasaaradda ugu awooda badan aan dhigi karo wasaaradaha oo hadda Fred Matiang'i uu ku fadhiyay marka wasaaradaas oo kale suurtagalnimada in Soomaaliya la siiyo taasi wallahi Soomaalida ma heli doonto san aaminsanahay maadaama taasi aadan bare ninka yiraahdo William Ruto oo siin doono nin ka soo jeedo dhinacaas iyo beeshiisa waxaan ognahay ninka yiraahdo William Samiruto oo ka soo jeeda beesha Kalenjin beesha Kalenjin boqolkiiba boqol ay u soo codeeyeen marka waxaa la filayaa in beeshiisa uu siiyo wasaarada kuwa ugu agood badan sida midda maaliyadda iyo midda arrimaha gudaha wayahay intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa daawadayaal barnaamijkii aan ku eegaynaa arrimaha waddanka Kenya iyo xukuumadda cusub iyo xeebaha ay Soomaalidu ka filanayso